مقاعد أنا كنت على برتمان هرجيسا يا واحد هاي مقاعد صفف لعدر لوجلا يعني شاح هذا إن شاح كه شام مقاعد أنا يا واحد أدو علوس تحليل وقلب كي عدد كي ماله قلبت وحن كم إذا عدد كي شاح أوصل دون تين مقاعد أنا كنت على برتمان هرجيسا مدة يعني إيوه قاعد تين أنا كوب كاش شاح سهل الله سوني ما أرجع يعني عبا يبا وبرد وين أدو نسي الحمد لله رب العالمين بوت أقول نسيم كبر بتكلم أنا كم تقطع مقاعد هرجيسا markan hargeysay maadan hawla hawla ahay shaah ayaan ka cabaa waa maqaaxi aad iyo aad bulshadu isku timaado siiba dhalinyarta ayaa timaada oo had iyo jeer magaranaysa isku timaado oo ku harsato oo shaaha ku cabta shaaheeda safafa loo galaa imika saaka anigu ilaa 30 daqiiqo in ku dhow ayaan sugayay koobka imika aan cabayo inaan helo taasina waxay tilmaamaysaa inaan ku qanacsanahay shaaha sidaan safafka lagu galayo waxa kariya rag kuwaas oo caan ka ah magaalada hargeysa waxaana maqaayadan ka shaqeeya rag oo kaliya rag baa soo saara rag baa lacag tooriya rag baa ka sharra kulli waxa haweena ama wax dumar kama shaqeeyaan rag baa ka wada shaqeeya qaxidaba maqaayadii rag ma maqaayadii rag weeyaan shaahan wax kale iyo rag waxaana loo kariyaa sidii asalka ahayd ee shaah u karsan tirnay waxa lagu kariyaa dhuxushii waana shaah aad u dhadhan fiican oo saameyn kugu yeelanaya oo ka duwan shaahan lagu sameeyo mashiinada gelinka hore gelinka dambe ilaa fiidkii haddii aad timaado maqaayadan ma helaysid kursi aad ku fariisatid oo aad shaaha caanaha geela leh lagu cadeeyey aad ku cabtid shaaha maqaayadan ayaa ah mid si isku mid ah ay u soo doontaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo safaf u gala helidda koob casriya ah si sheekadu ay isugu baxdo isbeed way imaadaan magaalada way imaadaan saraakiishu way timaadaan oo cabista dowladda ku mid laamaha dowladda oo dhan way soo shaadoontan way imaadaan marka shacab iyo dowlad uu u shino yahay si isku midana oo loogu adeegaa oo loogu shaqeeyo way imaadaan dhadhankiisuna uu fiican yahoo dee waa dhaka jabiyey ayaanay ya anigoo qudhaydu markaan imaado magaalada jigjigeer baan uga imaadaa soomaad garan dee waa ka inta badan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkuba way yimaadaan waxaana dareemaysaa marka timaado waa meherada keliya tee aad ku qasban tahay intaad gudaha gasho inaad adigu shaahaaga soo qaadato taasina waxay tilmaamaysaa tayada iyo dhadhanka uu shaahani leeyahay iyo inay tahay goob aad iyo aad dadweynuhu jecel yihiin oo waqti kasta oo aad timaado way adag tahay inaad kursi ka hesho shaahan halkan lagu iibiyaa waa maqaaxida ugu wanaagsan ay ka mid tahay magaalada hargeysa xarunta gobolka mardajax waa shaah baraadi wanaagsan shaah ina barre waxa weeyaan magaalada hargeysa bay isugu timaadaa waa meelaha ugu wanaagsan ee dhalinyarada xitaa xildhibaanada iyo wasiirada ayaa nooga yimaada dowladda madaxweynuhu maanta imanina cid waliba timaadaa koobkan shaaxa si aan u helo galabta waxaa igu qaadatay inaan ka mid noqdo dadka halkan safka uga jira ee sugaya dhammaantood inay helaan shaaxa maqaayadana waxa ay ka mid tahay maqaayadaha ku yaalla magaalada hargeysa ee galabkii loo soo doonto sheexan lagu sameeyey caanageela wuxuuna ka mid yahay sheexyada lagu xusuusto ama sheekooyinka dheer lagu galo markii la cabo haayo markii shaahi la cabay xaraaradii ka jabto waxa dhacaysaa waa la suuraysanayaa xaggee siyaasadda maraysaa waddankii xaggee marayaa maxaa maanta jira markaa kooxa kooxa loo fadhiisanaya waxaad arkaysaa in siyaasaddii laga doodayo waxaad arkaysaa iyagoo waxyaabihii kale maanta waxyaabaha kale ee bulshada dhexdeeda laga doodayo marka kulliba shaahayo iyo sheekadana wada socono horaa loo yidhi ragna waa shaah dumarna waa sheeko xaq maalin warbaahinta goobjoog magaalada hargeysa